maamulaha dugsiga Alastair Keche Primary School Dr. Cabdirashiid Xasan Maxamed oo maanta warbaahinta kula hadlayay Alastair Keche Primary School iyo waxyaabaha uu qabto waxaanu yidhi iskuulkan haddii aan wax yar ka sheekeeyo ama aan ka hadlo waxaan ugu talagalay waxa weeye iskuulkan iskuul aan ugu talagalay inuu ka duwanaado iskuulaadka kale oo magaalada ka jira iskuulaad badan baa magaalada ku yaalla marka maxaan soo kordhinay wixii iskuulaadka kale ay dhigayeen ama meesha lagu hayay wax la mid ah haddaan keenno su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa inaan la nimaano wax ka gedisan oo quality-gii marka dhinaca kasta laga eego hadday noqoto bugta wax laga dhigayo haddii ay noqoto macalimiinta wax dhigaysa haddii ay noqoto agabka ama equipment-ka ama materials-ka loo isticmaalayo sida kindergarten-ka oonu ugu talagalay inay helaan meelo ay ku ciyaaraan playground leh slidingka bahalaana iska slide garanayaan leh ma ay handle garayn karaan intay aroortii galaan 745 class inay 12-ka ama kowda kasoo baxaan oo intaasoo dhan ay maaragtay casharo dabal loo qabto marka waxaan isku daynaa inaan helo meel ay ciyaalkaasi ku ciyaaraan oo agabka inaan already order garaynay china laga order gareeyey ay hadda fardada berbere kusoo jiraan intaa waxaa dheer inaanu wax ka qabanno oo ugu muhiimsanaa bugta sidaad halkan kulligood ku aragtaan waa american corpka ama waxa loo yaqaano standardka maraykanka wax laga dhigo haddii ay noqoto math haddii ay noqoto english iyo iyadaanu ku duldaray islamic study oo globally iskuulaadka islaamku leeyahay laga dhigo waxaa ka dhigay ka furan adduunka meel walba iskuulaad malaysia indonesia maraykanka canada uk germany wareba aad tagto iskuulaad muslimaad helaysaa marka bugta caadiga adduunka laga dhigo oo ku baysgaraysan diinta islaamka isla markaana dad islaamiga dad islaamiga oo scholarisi ay bugta iyada qoreen waxaan kaloo aan rabaa inaan u sheego dadka reer boorame bal marka hore social study-ga waxaa la yidhaha oo halkan laga dhigaa waa inaan dhignaa wax kasta oo dowladdu nooga baahan tahay inaan dhigno intaa waxaan ku sii duldaraynaa inaan barro gobolka ay joogaan historigiisa taariikhdiisa waxyaabaha caanka ku yahay intaa kadib iyaguna waxaa halkaasi ka soo jeediyay casharada ay ka barteen dugsiga qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsigaasi over a river. There was a very narrow bridge. One day a goat was crossing this bridge. Just at the middle of the bridge, he met another goat. There was no room for them to pass. Wa Shuaib Muhammad kan Shuaib gaas telefishinka caalamiga ee bulsho magaalada Borama.